أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا ملك الدنيا تعالى ذاك الجوكتان وحن دلنا هادين مع أيرو تي في عيد وناكسن وفوليبا مرتبطة يا مقام في سأيا نكو سلامنا عيدا يو سلامتا كدب مانتا وحن وقود قلت دونا برنامج كارا ونا ومقع درني رير أوضل في سومالي لان وان كغاهل دونا قوضة بالدورة برنامج كارا وحا يقول عصب وحا مانتا مرتيوة شاشة دكو عصبين مدن فؤاد عبد الرحمن حسن او دغن ستيت كلياده واشنطن ادان قلدنين دلك امريكانكا ان فؤاد وحا او كميد هي هل دوركا ان رير ارليا او كو دغن ودمدا اما ودنكا اما دولوينها لسكيرادا قاردا امريكا غار اهان دلك امريكا سهر او شيغي مدن سو دوين كديب سؤال شيدا مانتا وخا بيان وا هل سؤال او اسكو ستكن سؤالشاني waxay leedahay soddon sano kadib jiritaankii ama yagleeladii maamulka Soomaaliland bulshada reer awdal maxay maamulka ka faa'iideen maxay qasaare ka soo gaaray tan iyo intii Soomaaliland ay jirtay soo dhawow okay bismillaahir rahmaanir rahiim faisal waad mahadsantahay walaal inaad ugu barti qaado barnaamijkan Soomaaliland hadii aynu debno su'aasha iyo yaani faahfaahinteeda waxaynu ku horeynaynaa horta waxyaabaha Soomaaliland laga faa'iiday. Way. Kolay Soomaaliland markii Soomaaliya burburtay dhibaatooyin fara badan ba jiray, dagaalo jiray, dagaalo sokeeya jiray, waa la isku wada cunayay. Markii la isu yimid Soomaaliland ku dhawaaqday guitaanka, waxa dhamaan la isugu yeeray dadweynihii Soomaaliland degana bari iyo galbeedba waana la isu yimiday waxaana lagu waxna la yiri warsadani si maxay noo dana maxay noo danadii waxay ku soo dhamaatay in nabadgelyo horta balla dhaliyo wixii kale ee dhaniba ha joogaane nabadgelyadaasi halkii intay soo martay iyo wixii dhacay iyo dadaalkii loo galay iyo dagaaladii after markii lagu dhawaaqay Soomaaliland xataa dagaaladii dhacay iyo wixii waynu ogeyn finally waxa la isugu yimid boorama way markii boorama la isugu yimid waxa la yagleelay in Soomaaliland loo dhan yahay la yagleelo booramana lagu qabtay shirka waxa la fadhiyay halka ilaa iyo malahaas haddaanan qaldanayn afar bilood baan u malaynayaa mise saddex bilood sanadkan marka anuu bilihii ugu horreeyay labadii bilood ee ugu horreeyay waan joogay marka kulli waxa lagu heshiiyay marka in bal horta nabadgelyada in la dhamaystiro la sugo way markii ay taas dhacday ummadii cid walba waa ay is aragtay waxana dantii inay dantu ku jirta la gartay in bal horta nabadgelyo la helo way nabadgelyadii way soo socotay wax badan bay soo socotay riyaala yimiday riyaala haddana nabadgelyadii halkii ka sii socotay haddaba waqtigii wixii lagu heshiiyey booraba sidii loogu heshiiyey uma yihirgelin dhexday wax ka qaldameen qaladaadna wuu dhacaa qaladaadna dee waa la saxaa laakiin cuddii saxiilhayd baa loo baahan yahay haddaba Soomaaliland waxa ugu weynee laga faa'iiday waxay ahayd nabadgelyada hareeraheena waxa ka dhacay waynu arkaynaa bari iyo galbeedba marka dhibaatooyinkaasi ka faa'iideynu iyaynu kaga nabad galay faa'iidada weyn ee lagu la gaaray waa taa hadii nabad aha go ahead wayahay nabadgelyo in la helay ayaad leedahay bulshada arliya waxa kaliya ka faa'iiday Soomaaliland waa nabadgelyo miya yes nabadgelyadu midna waa mid nabadda la dhaliyo oo awood loo adeegsado bulshada la cadaadiyo oo sidaasi ay u hoggaansamaan shuruucda ama nidaamka yaalla midna waa mid bulshooyinka iyaga ay u sameysan yihiin dad nabadeed oo cid kasta oo timaada nabad kula dhaqanta reer awdal ama reer arliya 2020-kii oday markii burburkii Soomaaliya ka dib wixii gobolada waqooyi ka dhacay ragii ku gabraartay ma nabadgelyo aan taa ahayn oo kale ayaa jirta maya nabadgelyadu waa taa
oo loo dhannaa oo ay odayaashaasi hirgeliyeen laguna yagleelay somaliland dowladnimadeedii rasmiga ahayd dhidibada loogu aasay. Marka maxaad marka halkay halkay fa'aad adoo raali ah halkay ka soo gelaysaa in Soomaaliland loo nisbeeyo nabaddaasi iyagaa dhaliyey? Haddii reer awdo nabadda iyaga dhaliyeen, maxaa Soomaaliland loo wada siinayaa yani creditkaasi? Okay, waxaa loo wada siinayaa reer awdal Soomaaliland bay ka mid yihiin. Yes, waa dadkii dhidibada u aasay, waa dadkii martida geliyey, waa dadkii halkaa isugu keenay, waa dadkii seeraf gareynayay afarta shanta bilood ee meesha la fadhiyey. Nabadgelyadana iyagaa dhaliyey oo mas-uul ka ahaa runta marka la isu sheego. Xataa kabacdi bay wax dhaceen. Haddana markii madaxweyne muxuu ahaa Cigaal loo magacaabay, haddana waa kii dagaalkii bariga ka dhacay ee Burco iyo ka dhacay u dhacay dan odayaashii reer awdal baa gurbaday, halkaa nabadgelyadeedana dhex galay dhammaystirayna. Marka dadka qaar waa dad u samaysan oo Ilaahay u sameeyey nabadgelyo iyo inay nabadgelyo ku noolaadaan, iyo waxayna markaa ka qayb geliyeen ummaddii kale ee markaa la deganayd inay nabaddii iyagana gaarsiiyaan. Haddaba marka aan leeyahay Soomaaliland, Soomaalilandta aan sheegayaa waa awdal. Haddaanay awdal jirin oo anay taas imanti, Soomaaliland may jirteen. Don't make a mistakes. Nabaddu halkay ka timiday waa halkaa. Odayaashii markaa dhaliyey nabadda waxaa kasii nool baan umalaynayaa Suldaan Saleebaan maanta, intaan xasuusto. Xaaji Daahir wuu dhintay, Goodaad wuu dhintay, oo way wada dhinteen. Atink inuu Suldaan Saleebaan ka nool yahaan umalaynayaa maanta. Marka nabadgelyada iyagaa abuuray, iyagaa dhaliyey, gaarsiiyeyna Soomaalilan. Markii ay haddaba dhaliyeen nabadgelyadii ee ay nabadgelyadii sidaa ku taaba qaaday, meelsha markay nabadgelyo jirto nolol baa jirta. Dadkiibaa businesskoodii samaystay, dadkiibaa horumarkoodii samaystay, nin waliba wixii uu samayn karayay ee fikir ahaabuu keenay waa kaadee sidaa loogu socdo. Marka nabadgelyadu sidaasa ayaa intaasaa nabadgelyada intaasaa laga faayay. Marka adigu doodaadu waxa weeyaan nabadgelyo unbaad ku dhegan tahay wax kale oo nabadgelyadaasi dhaafsisan oo faa'iido ah oo 30 sano reer awdal ay maanta Soomaaliland ay ku haystaan ma jiraan? Of course ma jiraan, bal 30 sano ee aynu soo dhaafnay wax ay dowladii samaysay oo ay ka dhistay gobolka awdal, wadada isku xidha Dila iyo Boorama, intaasaa la sameeyey waqtigii inta 30 sano ee dowladdu jirtay. Dhawaan baa waxay dhiseen Bariishka, Dooxa, Boorama iyo Camuud isku xidha. Labadaa waxaan ahayn haddii laguu sheego oo Soomaaliland baa samaysay ama Soomaaliland baa dowladnimadeedii laga helay lagu yiraahdo. Waa ma jirto. Waayahay, waanu kasii gudbi doonaa. Waxaad ku jirnaa weli qodobkii ahaa faa'iidooyinka. Mudane Fu'aad, haddii faa'iidada keliya ee la helay ay intaan noqotay 30 sano marka lagu dhufto iyo wixii meeshaasi ka soo baxay, waxa maanta marka loogu eexanayo ama loogu iilanayo in Soomaaliland la sii ahaado oo 30 sano oo dambe haddana ay intaa un ama laba bridge ama kaabad yar la samayn doono, waa maxay baad isleedahay adiga? Maxay taa sababta loogu iilanayo? Okay, dowladdu marka aynu leenahay Soomaaliland, yacni waa waxaynu ka hadlaynaa marka deegaanka ma hadlaynay, marka waxaynu ugelaynaa dowladda. Dowladda waxay lagu heshiiyey waxay ahaayeen in manfaceeda iyo wixii ka soo baxa dowladnimada dhaqaale cashuur waddanka ka soo baxda sanduuqa Soomaaliland ee laga helo horumarka Soomaaliland ee adduunyadu ina siiso in la qaybsado, laakiin may dhicin. Okay, xagga kale markaad eegto shaqaalaha dowladda, markaad eegto 700% waa beesha dhexe,
إنك عمود كبحة أما هو تهريبة أما بعض نفرتها there is no شقوق شرتة مركا ذاتك مركا أدور هاليا محا كيني بس هذا حاضر بالنسبة لنا سائلين بقول كيو تدواتن بقول كيو تدواتن نظام كي سومالان بس كتر سنتين أنت نعم زي سومالان محا كينا محيلات با أرنتا كنتي ما أود با كنتي محا سبب كده جاي أنت تدواتن حاجة تكتو صدنا كسوه هنا أي جودة هن قبل هذا وقوي مركز اللي يرادو هدي بجرام با محيطة سببت الله أعنينا يو أوكي سببت الله أعنينا يا وحوي هرت وح خسب أود لي ده لا مشرو المحيرة ده شيء يانت كخس بكرين عانها إنو عبو إسكده أمد دو ميل دقاني أوكي عدالة دره مركي تمادو عدالة دره دريمو ضدك عدالة دره ده ترسانة يا يا طلابك قادة طلابة ده سمركا أحا أحا تقف هدي تقف شقي وإذا مركا تؤدين مركا ضدك عدالة دره ده ترسانة يا إيجوغا ماشو وإني كهرلان هذا الهدو شقي وايو وحي أي تبرتو دو جيس جارسيسو وإني إني إني يلا يعني بل وساردها أو كلام مركات صو صو فيرسو وساردها صدق هذا وسير غير أوضل كسو كذا أي شوكان ما أنت هذا يعني أي تقو كيران أو بيرها يو أي كيران ملها وساردها وو دقالها بدن له ذي نفبين دير اسمه ويدي من هتبع رير أوضل ورمحان نود ديدة أنك كون. It's not only رير أوضل وكليا. سومالي لانت كلا أوردني. نن أوردني ورمحان أنك وحان نود ديدة انتو سعاد او يمادة او يراهدة وحان ما شقينا يسو هدي أن عدالة دي ترين كما مدهن. وين اتماعدا؟ ويهي. هل كان يقول حاجي. فؤاد. أقول يهان رير أوضل باكتر سنتاي. adigu cadaalad darra kugu dhacday dhibaatooyinka gobolka awl dadka waa la qaybsataa adigu ma u biyeysatay inaad arinta ka hortagto miiska garaacdo cadaalad darrada shayis aad ka hadasho oo aad ka diidiiso ma taasi marna ma isku dayda adigu absolutely yes one is kaaga soo baxay nala wadaag san is 2000 aan ilaahdo 11 ki sida un baan ama si aan marba si aan wax u dhigaba sida un baan u qaylinaya problem ka jira waxa weeye reer awdal iyagu diyaar uma aha inta ay isku yimaadaan oo ay wada hadlaan oo ay tashadaan inay yiraahdaan war maxay nootana Soomaaliland ma inoogu jirta mise inoogu ma jirto markay labada isku afkartaan action ki la gudboon wayna sanayaan marka laakiin marka la yiraado problem ka jira ee gobolka ka jira waxa weeyi rule ki qayb iyo xukun iyo jira marka dadka reer awdal waa inay gartaan inay iyagu ishurran yihiin ay waxa ay ka maqan gobol ahaan kaga maqana ay midnimo ku keeri karaan markay taasi timaado ayay reer awdal أما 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 حوك أما حيلد وحكوه لك كلام. وياه إن مثلاً فؤاد مركلة غير أوضك أتلمامي سواء عدلة ما أقولين يسوي مدن. برشوا البحلة ده وكان وكان من دقمين من سياسة من دقالة هي اللي هين. برشوا برشوا بالعارنو إلا صدام بيلات كرو دافيو. تد بدنو هالطور اللي هين. مركا عدلة مركا سما إمانا يان. يان أنا يسوي منين محاسة ودي دني يسوي مدن إلا وس وتد شهرانة. إنه يسوي مدان وعدالة درادة شيء ذا كواه لان محاود ديدا محاسة كوهر تاغن أوكي وحا كوهر تاغن والا قد حجر يا قد حجر لكن إياغو إسكما قران أيان دولة دا قد حجر تا سومال الله إسكما قران أيان أو مو قران أيان ور سيدير سيدان سيداني كود عضي حقيكي مادان وحاني تصالي ربان كوسو قاضي وي يعني ديب ميل قارو ميشا سو كحوني مشرتو أيار أقو وقاسكي بيلها سمرون أيها حبض لقا قهر جي قرى يعو
loo diiday inuu dhulkiisi yimaado, lafjabka ka xunitaa madax ugaas loo diiday dalkiisi inuu yimaado, maxaa ka xun lagugu samayn lahaa? Miyaynay dadku arkayn marka taa? Dadka sameeyey waa dadka hoggaanka u ah, iyaga oo marka siyaasadda u kala dheeraynaya xagga dowladda, laakiin aan ogeyn dantoodu waxay ku jirto iyo iyaga inay midnimadoodu ay horumar tahay. Dhowr nin baa ka hadli jiray oo aada uga hadlay labadii suldaan, allah u naxariista, inuu dhintay suldaan Samatar iyo Ibrahim Jaamac Samatar, allah u naxariiste, iyo Dhowl. Caruurtii dhallinyaradii markaa kacdoonka bilowday ee tiri war waxaan diidnay nimankii ay waxay ahaayeen ay la saftay, yidhi ubadka yaga aqoonyahanada yadu dhallinyarada yadu waxay doonaysaan ogolahay, waa looga baxay. Niman baa loo soo adeegsaday inta qabiil loo isticmaalay, adiguna makaahil baa tahay, adiguna habar carfaan baa tahay, adiguna maxalasaa tahay. War dows waa wan geed, waa wax geed ka wada baxay. Bini aadamkuna markay geed ka wada baxaan ee ay isu talan yihiin, haddii anay go'aan iyagu wada gaadhin oo anay iyagu dantooda gaara ee eegin, ee waxa ku dhaca waa waxa aqoonyahanadoodii wey wax waxaa sameynayaan. Inaan mishangarayo, laakiin wax kaa qarsoonay ma jiro, waxay dhacayna waa qodobkan hore ee faa'iidada aad ku tilmaamtay waxaanu kusoo gunaanadaynaa. Waxaad tiri waana lagu dhex jiraa dowladdaa nagu dhex jirta. Dowladda marka maadaama adiga aad aaminsantahay inay dowlad tahay, ku dhex jirka ay bulshadan ku dhex jirto oo ay weliba dhinaca qaldan ugu dhex jirta, maxaad adigu ka hortagood samaysay asaaga iyo inta kula raayiga ah ama kula aaminsan Somaliland? Hawshaasi ma ka odayeeseen, wax ma ka tiraahdeen, mise dadkan laga dhagabarjayin baad ka mid tihiin? Walaal, waan ka hadalay oo kii ugu dambeeyey oo aanu ka hadalo wuxuu ahaa 6 months ago, markay arrinta dhallinyaradu ay dhacday ugaaska arrintiisi. Waxaana lagu heshiiyey in intii aanu markaa anagu isku fikirka ahayn in arrintan la dhex galo, odayaashan lala hadlo, dadka reer awdo lala hadlo oo la yidhaahdo war midnimadiina ka shaqeeya. Okay, labay dadkii noqdeen nin gruubkiisu ay ku jiraan dowladda, oo ama ay wasiir yihiin ama ay yihiin xildhibaan ama ay yihiin agaasimayaal oo u habranaya inaan ninkaa dhibaato soo gaarin iyo in gudaha joogto oo baqaysa iyo in le war waxaan wax ka shaqeynayaa ma jiraan inaga daaya, taasina ma shaqeyso. Haddaba muhiimaddu waxay tahay dadka reer awdal ilaa iyo ay isku sidaa isugu yimaadaan oo ay yidhaahdaan war innaga maxaa inoo tala ah yar iyo weyn, wax suuragelayaa ma jiraan. Inta dowladnimada Somaliland dee waxba kaama gelin gobolkii aad ka soo jeeday, hadduu baaba'san yahay, airport ma lihi, dekadii dhaqaalaha loo soo ururiyey ee lug hayaa waa la diiday in la dhiso. Yaa diiday? Dowladda Somaliland baa diiday. Inta siiraan iyo wadhagax dhigo waa la dhisaya, la yidhi halkiiba lagama soo qaadin, barashar baana jira. Laakiin reer awdal raali ahow, waxaa tiri dowladda diiday. Marka dowladnimada maxay u jirtaa hadday diidayso horumarka shacabka? Dalgaara ku jirto oo inay dekada barbaraad shaqayso yaa la doonayaa. Okay, eriborka boorama wuxuu dhisnaa ilaa iyo waqtima, maalintii cigaal yimiday ayuu Cabdiraxmaan oo Cali eriborkaas soo xidhay, hay-adihii oo dhan meesha laga wada kaxeeyey jooga. Sababta uu xiraya maxay tahay marka? Okay, in Hargeysa dhisato, Hargeysa la geeyo, Hargeysa caasimadiya. Cabdiraxmaan muuna reer awdal ahayn? Cabdiraxmaan Cali muuna reer awdal ahayn isagu?
waa reer awdal. أي مركب محافظة فائدة أو جوجر ترجسين اللي سمعين نغنيسها. فائدة ugu jirta waxa weeye maskax qolof kale ku jira ومحيا qolof kale oo maskax kale ayaa ku jirta oo aan tii reer awdal ahayn ama tii si aan ahayn wadanka ragii go'aan uu yeeshaa oo uu go'aankiisa uu qaataa go'aan buu qaataa Cabdiraxmaan oo Cali Bari weesha marka galay keligii waan ku hambalyeynaya laakiin go'aanka wuxuu u qaatay cadaalad darro inuu diido ka socotay dalka sii maanta in dadkiisa lagu dayaa oo lagu hayo arkaa oo uu airportkii ka xidho oo uu hay-adihii ka kaxeeyo meelay doqonnimo ahayn anaga wax cadeyna uma hayna arrintaasi inuu sidaas sameeyey Cabdiraxmaan anaga wax cadeyna u haya anaa u haya was important yes anaa ku soo bandhigay anaa ku haya marka dhibaatooyinka marka aynu ka dhaxlay ayaan iyadana way yahay way yahay waan ka tallaabaynaa mudane fuad saan gabagabada barnaamijkeena ku sii siqaynaa waxaad tahay 30 sano nabadgelyo iyo laba iyo kaabad kaabad yar iyo meel yar oo boorama iyo dilow dhexayso unbaa laga helay baa tiri iyo nabadda waxaan u imanaynaa khasaaraha 30 sano soo gaaray bulshada awdal maskaxiyan iyo muuqaal iyo dhul iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo dhaqan dhibaatada soo gaadhay 30 sano maxay tahay aad iyo aad bay u badan tahay dhibaatooyinka soo gaadhay ugu badan waxaa ka mid ah in dhulboob lagu sameeyo in ay dadka qaarkood bahdi lagu sameeyo in dadka qaarkood la diyo yacni waxyaabaha dhacay ee soo dhacay ee aan waxba laga soo qaadin dad socda oo safara ayaa jidka inta loo galay midi lagu gowracay nobody nobody wax ka hadlay nabadeennaan haysano magta aan qaadano warqaniyo qaniya kaafujisa maanta ninkii ka dambeeyey waxaa ayaa madaxweyne ka ah meesha okay hadaba adigu muuna madaxweyne ku ahayn aba I'm part of Somaliland yes madaxweyne ku yahay marka dacwo hadii uu qalad ka galay maxaa dacwada ugu furuweydeen hadduu madaxweyne ku yahay aaminsan tahay way socotay dacwadani way socotay wayna jirtay heeg waa la geeyey intay maalmihii uu madaxweynaha noqday ayaa sharciga adduunka u yaala nin madaxweynaha maxkamad lama saari karo ilaa iyo xilka ka dago madaxweyne caalami oo la aqoonsan yahay maaha sidee markaa uu qodobka u qaban karaa muuse bixi still wuu qabanayaa oo ummad buu hogaanu yahay ummad dan buu hogaanu yahay ama ha la aqoonsado ama ayaan la aqoonsanin laakiin intaasuu madaxweyne u yahay waana loo og yahay inuu intaa xukuumu madaxweyne u yahay waaya kasii soco qodobada kale markaa inaan ku soco waxyaabaha kale ee dhacdooyinka ee dhacay ee dhinaca marka loo eegayo wax khasaaraha maxaa ka mid ah okay waxaa kale oo dhacay for example easy baan mid fudud baan ku sheegayaa magaalada Wajale waa la wada deganaa deegaankii wixii aan deegaanka ahaa dadkii waa laga soo qaxiyey waxaa laga saaray maamulkii ay ku jireen dadka iminka jooga ee yimiday Wajale meel ay ka deganaayeen laguu sheegi maayo waxa dadka keliya ee la xasuusto berigaan anigu markaa dhalinyarada ahaa oo aan joogay xasan cawki allahu naxariistay that was the only one joogay markaa halkaa waa wariyihii aabihii miya oo magaalada wariyihii aabihii ha xasan cawki nobody else oo magax ku lahaa ma jirin dadkii markaa xukumi jiray businesska ku lahaa ee deganaa waa dagaaladii markay dhaceen ay ka soo qaxeen markii lagu noqday albaabada laga xiray dowladda meesha ka dowladda hoose nin qof kama shaqeeyo maamulka qof kagama jiro dhulkii banka Wajale xoog baa lagu qaatay oo waa taa la gedbayad og tahay waa ta laga dhisay yani mashruuc wax soo saar baa laga sameynaya hangarada laga dhisay
سلك بقى هذا لو حد انت وردتكو اني اني مياني الضمير لهاي المركه ومضوا وانا اركي نوحه اه بانك وجه عليه وضد وحا كلا قيب سكت ما دا دلا وجه على تكره وحي وضد بري كحيانا وحالة باش الدحى وحي قلبيت كحيانا باش الدحى سنة وايو عدا ما شاء تكلم تشبيع بقى ولما ياس يا دقن انت اي يقود دقنايين وحب الله قام السمين بيروه هو القضيه والقطان سيدو دي بيو استعماله انت كلا الله كان او ضدكي لغا قاد لغانا عيرية ماشا من حرانا من اوكي اوكي يرجو من حرانا كما دعين ان وحا سمينيو من رير او ضلع كل عين او سمي بيكوس سيغا كسو تشيدا ماشا مركا كاديغا لغاها كو غوينيا اي كاسو هر تشيدا يكا كو دعيا لابا دابا اينا حبادا فكو كليسو حباد كل فاتو ايا ماشا تالا مركا رير او ضلع وحان لها اينا كدقا لمان وليبا رير او ضلع اسكومي تشيري اي باشا ماشا دقان اي رير دلا inay ka dagaalamaan way is yaqaanan iyagii jiraafka inay dulkooda xoog iyo xeel waxa ku qaadan karaan ba ku qaataan way yahay aan ka yar dhaxgala halka mudane fuad een waxa tiray een dulkoogi ba la gadbay waa la qabsaday waa laga riixay ma qab qabli aha loo adeegsaday mise nidaam dawli ah loo adeegsaday nidaam qabiil ku dhisan oo dawli ah loo adeegsaday oo dawladda marka oo dawladda Soomaaliland marka sidee adiga u aaminsan tahay adoo raali ah dawladda Soomaaliland sidee adigu u aamini kartaa qaybna oga noqon kartaa hadii baad adiga beerahaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga barakicinayaan sidee u taageeri kartaa ama oga mid noqon kartaa kuwa adiga ayatinkaaga halka ku goynaya okay anuu ina wax bedelo ayaanu tagi and I will haddii si shaqay weydo de shaqayn maayo maxaad qaban haddii shaqay weydo maxaad sameyn dawa marka wixii alla ku baday weynad yeesha marka xoog iyo xeelad gobolkaaga inad authority-gisa adigu qaadato ad gobolkaaga dhisato la meesha nin waliba gobol buulaya waxba dadka isugu ma jiraan nin waliba intu dego wala yaqaana marka reer awdal inta lagu magac dawladeed lagu dhacayo inay iyagu tashadaan meel istaagar yiraahdaan war waxaan idan ino maaha nabad qaar keedna nabad la'aanta dhaanta inad kadiidido sidii ay iyagu beesha dhex uga diidiyeen taliski afweyne ee ay rag iyo dumar uga baxeen ee ay hantidoodii u baabiyeen halka inoo hagaaji taliski maxamed siyaad baraa ku quruc badan kullay anigu ma jecleyn to be honest with you so ma halka madaw marxuud yahay siyaas ku quruc badan ka soo allahu naxariiste taliska in ay wixii ay sameeyeen waadagay xoolo iyo xeela xalaba way ku beeleen 10 sano ayay duurka ku jireen oo la ugaarsanay marka qofka bini aadamkii markuu dadaal sameeyo uu la yimaado Ilaahayna uu garab gala marka iyaga laftooda Ilaahay wuxuu u keenay UNC haddii ana USC iman lahayn wax Soomaaliland la yiraahdo ma jiray Abdul Abbab oo shaqo lagu xuni lahaa marka taas aad timid marka qofku dadaal markuu la yimaado waxa uu yigsanayo uu gaaraa way yahay mudan faad waxa tiray dhulbob marka ereyga jamacbu uu booqdaa marka deegaanka kale oo labob lagu hayo miya jiro oo aanan yes anahayn yes okay no so bandik what did hosta lixdan tuule ee xeebaha ku yaal ee la gud ee la leeyahay waa la daldalay sax waa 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 reer awdal baal haye taariikhda miyad ku maqashay cid hargeysa ka socota oo halka joogta waa inta muuse yimiday ayaa waxa la yiri waa in loo helaa bad hargeysa
وانا مدى اي كتا او كتا ميه موسى أرجيسا أرجيسا أوكي هل كاسي هدانا بلوش دو وفتي منو أرسي أرجيسا قبل كي وقوي قلبين لو رنج ري ده مركي خيبتي بربرا لغا قوي بدي أرجيسا إلا حان لأي هل كاسي كوب أحلي هل كاسي ينو أرجيسا مركا حقي بدك كينيسا إلا أوضل يو ساحل قبل كهد لو يقانا يا حدل هل كان وقوي قلبين يا أوضل با حدل حقي مركا بدو أوغا إيمانيسا أرجيسا ده بدا عرقها كسميان قفكم ماشي ولي يهي ودستا او سميستا او قاطع هل كان وحا اسكارا قبل كاوضل ايا قبل كصاحب هل جيسي هل كي كسوك شا هل كي كتماتا اوكي دول كالبحينا يا ماشا لغا بحيو وحا لغا وحا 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 بحيسا هل جيسا سيو بحيسا اوضل لغا لغا حصمان سيو بحيسا دول كان أوضل باشاقة كولا أوضل بالليحلة ما مشا دقي مدر لغ هيا أو عاصمة جودة أي باكي تايبا ما مشا هرقيسي إيا حالكا محا سوك هنا وحا سوك هنا وحا سببت اللو دل دلي أيا تاسا اللي يري عدنا كما الفوتاي كرتا عدنا وحكا ما قبسان كرتو بكوس إن سنا لغو قاتا لدون يا سعيد لدلي إن دول كا إنتا لا دستو لا دستو لا دستو لا دستو ودودا لسامي يلا إرادا دوتو هرقيسي وحا يوستنا دو غويدو بي ويه إذا كأقوياً أو من رود الشيح إذا كأقوياً هن أردتسي محا إذا كأقرشيسن مكحول قشن بلشدا ما أبوشين مبجوا بيسن متوستين قد الله لذا yes أنا أقول شخصياً أنا أقول شخصياً بيرسونال هان ملح وين كحجين كان لحظ لي سيلين ويه أنا أرنتها كلحظ لي دور الشدي وحقا كهر وحنقول ودش كورون سيلين ماشان وهذا كيسه وحماشا كسودا دول كانا دي بنين كلي هو اديغا سيده ادو اوغولات اديغو مدخوينه كخيغينا او باور كي لباد اي ا دولدا سومااليلاند سيده ادو اوغولات ان دول كاغا لا خيرو هو ايغو هوريي بودي ماركا او ريالا سمي اوكي ريالا از نوت هير توداي ريالا نا وحو ريالي جلينيي dad marka raali gelintii way dhamaatay waqtigiina uu dhamaaday dulka sababta dulboobka marka aan ku lehay waa taa wax anay lahayn cidii anay lahayn bay doonaysa oo in xuquuq qaadato doonaysa laakiin dadkii ka dagaalamaynaa ee ka diidi lahaa ee ka hadli lahaa waa reer awda mid ay taa ku gaari karaana waa wada waa unity ina ku hadla midda ay taa ku gaari karaan mise aan ku gaari karno ila adigana wad ku jirtaay aan ku gaari karno dhamaantay ba yes wa unity iyo inaynu ka iska dhex saarno kani waa kan iyo kani waa kan wayahay khasaaraha gobolka soo gaaray wiina wada saameeya oo inagu ina saameeya faa'iidada gobolku helaana inaga ino taala marka inaynu ama aynu ku dhimanno ama aynu ku noolaano inaynu maamulkiisa iyo hawlgalkiisa gacanta ku dhigno ummadaasina waxa ay inaga doonayso aynu u sameyno ilmeheena aynu uga tagno faa'iidooyin dadka qaar baa waxay ku dacwoodaan oo boorama caasimad noqoto way inaga duubaysaa ma boorama doonaysaa inuu doonayso war hadaan wax dhiman oo aan diig dhicin oo aan adduunya baabiin guul ma gaad marka nabadda waa doonayo saasaan u doonaya dulbina waa sheeganaya ta isma qabato wayahay een gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay een mudan fuad een labada qodob ee barnaamijkeena maanta oo isku sid kana aha faa'iido iyo khasaaro boqolkiiba 90 waxay noo soo baxday in khasaare ay tahay hal kalmad oo aad sheegtay oo nabadgelyo umba sheegtay wax faa'iido ah inta markaan ka nimanno halka ugu dambeeya adoo hal mar ku soo koobaya ee bulshadan ay u baahan tahay ee loo baahan yahay in ummadan hal ay u noqdo sida ay tahay oo uga guurto waa maxay okay sidii aan horba faysal oo kuugu sheegay oo maatan tahay sidii aan horba kuugu sheegay horta waa in unity yimaado ay dadku isku yimaadaan wada hadlaan is afkartaan ay is barbar dhigaan war maxaa khasaare inuu ugu jiro Soomaaliland iyo maxaa faa'iido inuu ugu jiro waa inay miisaan saaraan haddii khasaaruhu bato dawaa inay ka tashadaan haddii faa'iidadii badatana dawaa inay sii kordhistaan faa'iidadoodii oo yiraahdaan more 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 adduunka niman hadlin hooyadii wax ma siiso
marka imiga magaalada boorame ee alla leeyahay way buuxsantay oo way dhisantay dadkeedaa dhistay iyo waktiga, laakiin saldhig yani boorama saldhigii waxa yaala waa kii ingiriisku kaga tegay. Okay, ma jiro xabsi dadka lagu xidhaa sababta dadka looga qaadayaana I think inay taa tahay waa kaabayaashii dowladdu ay lahayd inay airport dhisto, inay constructionka magaalada samayso, inay dhulka duusan ay dhisto. Magaalada dila waxay qayb ka ahayd dhulkii loo sameynayay dib u dejinta, inay dowladdii siiraan yar dhisto. 200 oo guri ayaa loo qoondeeyay in laga dhiso. 200 ee guri xaggee mareen? Magaalo kastoo kale waa la dhisoo dhibaata gaadhay waye erkay mareen. Marka in su'aalahan la isweydiiye weyn sanduuqa Somaliland ee adduunyada aynu ka helo dhaqaalihiisu halkuu ku baxaa? Hagguu tagaa miyaad maqashay awdal bay intaasi kasoo gaadhay? Maya, waa in la xisaabtamo. Bini'aadamku waa inuu xisaabtamaa khasaare iyo faa'iido wuxuu qabo, markaasuu gaari karaa xalka. Aad baad umahadsan tahay mudane Fuad Cabdiraxmaan Xasan oo jooga Washington dalka Maraykanka, maantana barnaamijka inoogu marti ahaa. Mudane Fuad, aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh iyo dadka kasoo falceliya ee onlineka ku jiraba. Aad baan idin salaamaynaa. Fuad, guuleysaan kulana. Thank you, walaal. Thank you.